السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبيتش ميديا كل بيبهنتنا ما أنت كمان برنا أرماها سي فرنكا إياه وقلضا عدم دستميين إياه نمان كاسي سبلارتي إياه قويدهان قيب تكتن بيسا ومركا سلوكو فلنغين إياه فرنكاسي قولها وكلدا إياه دودي هاي كسو جيدين هل كانت كلا سعون دونتا وبيتش ميديا وحاند لينا هاي كوحدنو كلا سعو ورر هفن وإشا إياه سحر كبا لغتري ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta warshadaha soo saara roodhida dhaadheer ee warshadeysan, kuwaas oo kulan ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa isku dhaarsaday in ay kordhiyaan qiimaha lagu iibiyo roodhida ay soo saaraan. Muuqaal lagu faafiyay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ee internetka ayaa waxa ka dhex muuqda xubno ka mid ah mulkiilayaasha warshadaha roodhida oo ku heshiiyay in ay qiimaha roodhida ku iibiyaan lacag dhan laba kun iyo shan boqol oo shilin, iyagoo arrintaasina isku dhaarsaday, isla markaasina kitaab qur'aan ah gacanta isku saaray inay roodhida ku iibiyaan qiimaha ay ku wada heshiiyeen. haddaba markii afar iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeeyey uu si xooga ugu dhex faafay bulshada muuqaalkaasi, ayaa waxa dhacday in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Marudi Jeex ay xidhiidh la sameeyeen warshadaha roodhida soo saara ee muuqaalka iska soo duubay, waxayna labada dhinac kulan ku wada yeesheen hotel ku yaalla magaalada Hargeysa, iyagoo ay ila xogagaal iyo Hisaab TV u xaqiijiyeen in mas-uuliyiinta gobolka Marudi Jeex ay doonayeen inay warshadaha roodhida soo saara ka xog wareystaan sababta ku kaliftay inay isku dhaarsadaan inay kordhiyaan qiimaha roodhida. hase yeeshee sida xoguhu tibaaxayaan, kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen Bara Saabka iyo Bara Saab Xigeenka gobolka Marudi Jeex ayaa la sheegay inay mas-uuliyiinta gobolku ku qanci waayeen sababaha ay roodhilayaashu u cuskadeen inay qiimaha kordhiyaan, waxayna taasi keentay in isla goobtii kulanku ka socday loogu yeedho ciidan booliis ah oo xabsiga u taxaabay xubnihii ka socday warshadaha soo saara roodhida. gudoomiye xigeenka gobolka Marudi Jeex Khadar Baaruud oo qoraal kooban ku faafiyey bartiisa Facebook kadib markii la xidhay xubnaha roodhilayaasha ah ayaa sheegay in koox isdhaarsatay aanay shacabka u heshiin karin, isagoo xusay in dastuurka Soomaaliland uu ogol yahay suuqa xorta ah iyo in ay shirkaduhu ku tartamaan tayada iyo sixirka badeecadaha ay iibinayaan. ee maanta ayay mudanayaashu dood ka yeesheen, isla markaana ay ku ansixiyeen ajandaha ay ku shaqayn doonaan muddada ay ku guda jiraan kalfadhigooda labaad. fadhigana oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, kana soo qayb galeen 84 mudane, ayaa ugu horreyn waxay xildhibaanadu dood adag ka yeesheen ajandaha hor yaalla, iyagoo 25 xildhibaan oo doodan ka qayb galay ay qaarkood soo jeediyeen in ajandaha lagu daro xeerarka maqan, halka kuwa kalena ay codsadeen in ajandaha lagu ansixiyo wax ka beddel la'aan, isla markaasina loo daayo sidii hore ee uu ahaa. mudanayaal ay ka mid yihiin Cabdilaahi Yuusuf Maxamed, Maxamed Khadar Daahir, Abubakar Faarax Warsame, Axmed Jaamac Saalax, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, Salabaan Nuur Warsame Food, Mustafa Axmed Khayraye ayaa ka hadlay sidii golaha loo horkeeni lahaa xeerkii hore ee midaynta cashuuraha ee xeer lambar 12 oo hadda lagu daray wax ka beddelka xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee Soomaaliland. mudane gudoomiye, waxaa jira xeerar gobollada qaarna xuquuq iyo sab dheeraada siiyey, gobollada qaarna aan wax xuquuqaba u sagaalin. xeerarka waxaa ka mid ah xeerkii imikanaa loo bedelay xeerkaasi, gobollada qaar ku dhib badan oo boodkii xogta nooga soo baxday. marka waxaan soo jeedinayaa madaxda gudoomiye, xeerka inaan jindaha lagu soo daro. waxaa qabaabaaday arrintay soo jeediyeen xildhibaanada intooda badan, xeerka madaxda cashuuraha, xeerka madaxda looski, xeerka madaxda inuu kala jaduriyo gobollada iyo degmooyinka dalka. waxaan aaminsanahay in degmooyinka iyo gobollada qaar xaqii ay u ahaayeen dhaqaalaha ay soo saaraan inay helaan oo horumarkooda iyo baahiyooda wax laga qabto inay intaasi jirin. marka waxaan
inta badan mudanayaasha kale ee doodan ka qayb galay ayaa soo jeediyay in ajendaha lagu ansixiyo sidii uu kaga soo gudbay shirgudoonka golaha wakiilada ee madama golaha cusub ay wax soo jeedin lahayd sida guddigu uu sheegay in tobanka xeer uu rabto inuu ku qaado oo aan ka doodo oo aan kaashka inay farta u taagno maanta la ansixiyo ee waxyaabaha kale xeertu alif iyo waxyaabaha loo baahanyahay hore wada dareeriyo waa iyagana aan dib u dhigano oo bal horta tobankan xeer maanta ka hor yeelo aan cod u qaado oo aan asxibo si aan guriga u qaado loo gudo gollo xeerarka marka imeerno koowaad iyo ka sagaalad oo kale ayaa sidaa ahayd waxyaabaha cusub ay u bilowdaa laakiin kuwa badan oo inta tiriga iyo forka iyo fiveka iyo sixka iyo sevenka iyo waa inta badan waa waxyaaba si u qabsoomay xeer inta badan si walba aan dib lagu fuushaqeeyeyo ama ay ka qaybgalaan ama ayna wax ka bedelin oo ay wada baygarayn oo yacni dantii xaqiiqiga ah inay rasmiga ahayd ee qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo gofermen ahaanba in anficaysay aynu xaggeeda wan waxaa lagu dubu xeelfoolinya xeeltualifiya xeer sixteen iyo xeer seventeen meesha guul xeelmi ala wax ka misa mujtamacaas somalilan caasimadaa dhale biyoolayaashii buyruhu dhamareen caasimada dhan ee dadkeedii masaakiin aanu leeyahay xitaan ilaahay la soo qaaday waa aynu xunaha u qabanno aan ku qaadiyeen weyn waxaan isleeyahay ajadayaasha meeta gudigu dhigno nolosha shacabka gubadbaadino ciddii mas-uuliyadda lahayna gartay gudoomiyo shirkudoomaa bintooda noogaa ugu dambeyntii waxay mudanayaasha golaha wakiiladu cod gacantaag ah ku ansixiyeen ajendaha golaha iyada oo 39 mudane ogolaadeen in sidiisa lagu ansixiyo waxaana diiday 5 xildhibaan halka 3 mudane oo kalena ay ka aamuseen gudoomiyuhuna ma uu codaynin